مناسبة دني بلادنو كخبصتيو تلك قولي سامي غالدو برعاية هيد ميتسي بلادن لو ساقا سمي وحاني وجدد مناسبة دني دارني سدي حلول كولا كالوريق لهايين قدميه هرى جامعة توك دو نفاسيتي بروفسر علي عاشور حسن يسودو كلا قدميه عصبية جامعة دني فؤاد آدن عبد الله مناسبة دني هيد ميت بلادن سلامر كاسناي كسو قيب قلن أرديد معلمين تمامل كقود دو بورك جامعة توك دو نفاسيتي يسودو كلا مسؤولين توسارة دو حبر شد يقبل كتوك دار وغورينتي مناسبة داسي واحد اللي كسو جيدي قدميه هرى جامعة توك دو نفاسيتي بروفيسور علي عاشور حسن كاسو كسو شيكي وحقبددي جامعاد مددي وحلك هايي جيستك لنو حالكا سيكا هل قدوميها عصبة جامعادا كاسو هالكا سيكا شيكيني هالكا سيكا سيانبقا دون وحقبددي مسؤولين تيهوريا رنتي أنيقا وحييتا هاي فرحاد سيداوكا لوحييتا هاي هابين كدوان هابين ندي صامري هابين كدوان وقتيان للا سوقاتي او اهيد مدو تطوصنا دودا جدي أن سوى دودني أو أن سوى هين معلمين معلن يعرضي أن سوى هين مامل يعرضي أن سوى هين أصحاب أن مرنا بكلام مارن كاردا يهان إذا كم تجدونه كتش مع ذهان إذا كمل اللي بتدونه وحن قبل دونا إن شاء الله تعالى شقق كبدن تيانو هيني يو قارك أو رنتي أن وقته هنا أن وقته هلي دونا حدي أن هل كان كتير صاحب كيف أو رنتي عن دريم يو إنه عاوة ونقول دونه لقد بلعبوا قدومي عصبة جامعادة وحفليها إن ونقول دانو قف أيضا نسكو عصبين شغل عن كو عصبين ما مل كان كو عصبين إسلام كان بوسس كما كراستنا رنتي إن وكل وريك دانو وحكسو تلاو دان رنتي إن جو سكو دوان أو أهرمتين وتدا إنت عليك عقبضه يسل سلادو تجابوينا أو بدو البترو في هذا الحين وحنا مسنا هاي وقت جد هبيجها يعني ولي جن سوينين الكتر جامعادة واحد تاجنت هاي مل سيفا وحلينا جب هاي أرضيها دانو هاي maamul hadayn nahay kuway mi qaban aya talada iyo kuway hor u qabtay iyo kuway qaban doona hadayn nahay inaan gacmaha is qabsano jeedadeena waxa weeye horumarka wadankeena waxa ogtihiin jaamacadu waxay qorsheysay jiilka hoggaamin doona ee la wareegi doona ee ku toobaran doona in idinka noqotaan meel kasta oo cid horyaal joogto oo gobolkana waxaan aaminsanahay ardayda jaamacadu inay joogan waxa jira jaamacado kale gobolka jira waa baahdeena waxaan muujin doonaa insha Allah ta'ala horyaalnimo waxa inoo balana in aynu cilmigaynu baranayno practical u bedelo ficiliyan u bedelo ilmi baaris aan sameeyno hadii aynaan soo imanin oo arday ahaan iyo maamul ahaan iyo dawlad ahaan bayna gacmaha is qabsanin ma gaari doono guushaan runtii in rajayn waxaan idin rajaynayaa guul waxaan idin dardaarmayaa khayr iyo samafal iyo wanaag waxaan isku ognahay horumar iyo midnimo caawo kale waa habeen taariikhiya taariikhduma duugowdo diiwaan qora ayaa jira dhammaantan wayna wada qoraysaa waxaana inagu qoraysaa shaqa aynu qabanno laakiin inaguma qorayso hadalada aynu nidhaahno hadii ay beedhaado waxaan aad iyo aad ugu mahad aniga oo markii horena kamid ahaa maamulka hore jaamacadda hadana kamid ah maamulka xisbiga jaamacadda waxaan lagu wareejiyay jaamacadda oo chocolate oo wax qurux badan laakiin maamulkii hore jaamacaddu waqti adag bay la soo mareen xaalada adag bay la soo mareen waxaan oranayaa waxa weeye waa dad karti leh waa dad la ilaashado waa dad lagu faano naruur cusub mustaqbal cusub dareen cusub iyo wax qabad cusub laguma qiimeyn doontaan hadalkaanu imidhaahno laakiin waxaad lagu qiimeyn doontaan wax qabadkaanu qabanno hadii ay beegdaahdo geesta kale waxa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah guddida boardka jaamacadda Tugdheer University gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Tugdheer arday iyo sidoo kale marti sharaf kale kuwaas oo mas-uuliyiintii horena sii sabootay mas-uuliyiinta cusubna soo dhaweeyay waxa halkan inoo yaala isbeddelka dhammaystirkiisa waxa iman doona tiim cusub oo xilka la kala wareega oo uu ka mid yahay gudoomiye cusub oo uu ka mid yahay finance and administration officer oo uu ka mid yahay academic dean and quality assurance oo uu ka mid yahay registrar waa full house rutina teamkaas cusub ee imanaya waxa laga rabaa inay geediga cusub horseed u noqdaan waxaanu ku rajaynaynaa maamulka isbedelay inuu wax weyn ka bedelo halkii ay gaarsiyeen waladii hore meel ka fiican inuu gaarsiiyo horumar keeno isbedel keeno wax lagu diirsado isbedelo Tugdheer u baahan tahay ama Burca u baahan tahay ayaanu ka rajaynaynaa maamulkii horena waxaanu ku bogaadinaynaa sida xilkasnimada iyo hawlkarnimada lahayd daacadnimada lahayd ee ay uga soo shaqeeyeen jaamacadda muddadii yarayd ee ay xilka hayeen runtii Fahad Aadan waa shakhsi aan aqoon dheer u leeyahay isku jaamacad ahayn isku kulliyad ahayn macallimiin soo wada ahayn waa nin og
maanta jaamacadda Togdheer University waxa ka maqan iyo halka ay tahay in la gaarsiiyo run ahaantii xaaladaha noocan oo kale waxay u baahan yihiin leadership skills runtii team hawsha la qaban kara ayaa loo xulay wax rajaynayaa insha Allah in teamkaas si qurux badan u shaqeeyaan ardayay idu dadaal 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 keenna jaamacadda waxay ka daaranaa in aad tiyo iyo tartan ay la tartamaan jaamacadaha kale oo runtii aan hawl yareyn aad keenta marka waxaan leenahay waxaadayga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadkii halkan ku habboonaa waa loo soo xulay dadaalka waxaanay kiya cala cusub ku jiraa inta iyo maamulkiisa fiican oo fara shaqeeya iska soo dhawriye gabagabadii waxa halkaas si rasmi ah xilalku lagu kala wareejiyay masuuliyiintani cusub iyadoo halkaas shaada sharaf iyo lug maamuus ay masuuliyiintaasi lagu gudoonsiiyay oo Khalid Bakayle fogaanada ka xortay Star TV burco